xaafado ku yaala magaalada muqdisho ayaa dadkii deganaa ay ka barakaceen iyadoo sidoo kale wadooyin waaweyn oo muqdisho ka tirsanna ay go'een kuwo kalena biyo ay fariisteen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roob mahiigaana ay ka da'een gobolka banaadir haddaba warbixinta khasaaraha ay geysteen roobkaasi suleymaan xaaji axmed raage ayaa nooga soo diray magaalada muqdisho sidee rabnanba anuka madaxweyne wax nagama ogo raysal wasaare wax nagama ogo ku-xigeenoo xigaan wax nagama ogo hoostaynaya hay-adaha jooga waddanka soo booqdana wax nagama ogo kadib saacado xiriir ah oo ay magaalada ka da'ayeen roobab xooggan saameyn taban iyo mid togan ayaa ka dhashay roobkaasi marka laga soo tago jawiga qabow ee magaalada gashay haddana saameyn aan wanaagsanayn ay roobku ku yeesheen bulshada ku dhaqan caasimadda roobkii da'ay isniintii oo ahaa mid xooggan ayaa magaalada biyo dhigay daadadka ayaana jiray wadooyinka muqdisho xaafadaha ayna sidoo kale gudaha u galeen taasoo keentay in dadku ay guryahooda ay ka barakacaan haba ugu darnaatay qoysaska barakacayaasha ee soo maciin biday nolosha muqdisho halkan waa waaxda jeneraal daa'uud ee degmada warta nabadda waa xaafad god ah oo mar kasta u nugul in daadadku ay galaan sannado badan ayay dadka halkan ku nool la daala dhacayeen saameynta roobka guryahooda ay ka soo wada baxeen bannaanka hoygooda ayay maciin bideen in carruurta ay ku hayaan dhibicda roobka iyo qabowga jira ayaa ku dhacaya mana jirto cid ka warqabta nolosha muwaadinka halkan ku dhibaataysan maamul heer degmo iyo heer gobol ayayna sheegeen inaysan ka warqabin xaaladda iminka ay ku sugan yihiin haddaanan degmadu wax noo qabayn gobolka naloo gudbayn gobolku asan noogeyn ninba nin asu uga taga sidee rabnanba anuka madaxweyne wax nagama ogo raysal wasaare wax nagama ogo ku-xigeenoo xigaan wax nagama ogo hoostaynaya hay-adaha jooga waddanka soo booqdana wax nagama ogo waxaan ka codsaynaa ilaahay dartiis nuuga codsaynaa sida muuqatay biyaha wartaan dhex fadhinana aan uga cabsaynaa il gaar ahaaneed in lagu nalo ku damoodo anigoo cuntadariga u reeray naftayda meelaan geeya waawaa halka kan roobka xalaya biyaha wardhiiglay ka soo goostay waxay degeen intaa waa kan cagaar keeri iyo murihi ay geed tallaalada ku meegaaran ay ka soo qaadeen baabuurtaasaa celisay heer waa kuwa mahaas yaalla baclihii waa kan mahaas yaalla bacdi way tan gurigaanay fuushay mahagoda waad u jeediin guriga dhexdiisaan jawaanna ka soo qaaday halka oodu saarantahaan dhignay halka kaleeto intaahaan dhignay inta gurigan hadda ka hor wiilaa ku dhinta marag iyo markaatay leedahay biyo unugu dhinta guriga geedahaas hoostoor ku yaala reerdii ay cidda la leeyahay magac laga miskiin mahano ay leeyihiin sagaal jiraa ku dhintay sideeda dhanba inaan naftayna ku weyno maalkayna ku weyno dan nooma ahan dadkayni waxaana la leeyahay dowladaa jirta habaray wiilkaaga keen habar kalay wiilkaaga keen waxaad uga daba erya dariiskaanaa loo galaa qarankow ka mid yahay waddankow difaaca wuu naga dhintay nalooma dabagalo waa naga dhaawacma nalooma dabagalo deegaan baanu nahay war anuku saxankayna ma tuugsanno waa u dhididna waa raadsanaa nolosha mahaan degan nahay aanna ismaareyna ana islaanima hadday jirto ehelnima hadday jirto haddii laysu garaabaayo bartaan joogna baan ka sheegnayno adigaa taagan qof ka mid ah dadka ku nool xaafadan oo muddo u soo joogay dhibaatada dadkan haysata xilliyada roobka ayaa somali kebal waxay wax ka weydiisay noloshooda si badanaa jiro oo ay aad u saameeyeen oo laga barakacay sida hadda kuwan gadaashiisida ka muuqdo ood arkaysiin iyo kuwa dhinacayga sii jiro ilaa saakaytaan wareegayni xaafadda oo dhan aan wasoconnay waa aragnay cido ayaa waxay ku baryeen cidaha kaleetoodo qaraabo ay yihiin ama macruuf ay yihiin ay u tageen ay maciin bideen si ay qabowga dhacaayo iyo biyahaas waxyeeladooda ay uga badbaadaan alxamdulilah ilaa ay waa jidka hadda aan taaganahay waddaa ka dambayso taasoo maanta koowaad jandaa u tegayso waa arki kartaan buurka kore cidaha hortooda dad waxaa jiro oo aan ka aqoonin cidaha hortooda inta baca ku xirteen guryaha gadaarada ku xirteen halkaas caruurta iyo ku haystaan oo dabka ugu shidanaya ilaa iyo xalay cid halkan jirto oo iga dambeysa oo saaka aan booqday waxaan ugu tagay ilaa xalay 8 saac habeennimo waxay daldalayeen biyay aad u daldalayeen dadka kale ee u nugul saameynta roobabka muqdisho ka da'aya waxaa ka mid a qoysaska barakacayaasha oo markii horeba la daala dhacay nolol maalmeedkooda oo ay iminka usii dheer tahay dhibaatada hoyla'aan daadadkan ay buux dhaafiyeen halkan oo ay ku nool yihiin ayay danta ku qasabtay in bannaanka ay u soo baxaan mana haystaan meel ay ka galaan roobka da'aya xalay 4 saac aan ka qaxnay anagii ilmaheena macal xaafadeenaga shaqsigeyga 4 saac aan ka qaxay ma fahantay alaabadeyda jooradayaasheyda maacuunteeda oo dhan raashiinkeega
وأبر هدنا وقال كرتين وصوم صور نيسين إمه بنان كتورين وحن هدا عن هيسان النملهن عاملان بعيا عن هيسان النملهن واسك دوات هيسان هاي وحي دلك دبت جر قبر صوم علينا هاي وحبل ما هيسانة إن ما أنت نصوب عاملان عن جعلنا وحي دلك دبت نقفير سنة هاي كل وحي اتقان وحي أقولن ولا شيء نقرت سيد محمد عن هاي إذا كلا واي أدوا أوجي دين وهي بوشش أنا عن دقنيني معنا سيد أورا فاسين هين بوشش كي واد دمين مسؤوله هو وابا بين وهي أنت أول أنا معنا بيا قاري بر الهرا هاي مجرو الحمد لله سان عن تاجنا هاي ويا مرة دي قريه دات كي كسب حين محسن مسيان كذي والله وح عن سميني مجر تو المه و لا أردنا لا ميجان جيني لا لا ميجان واقع نور بري مركي واقع بري نه المه أنتم ما أنا أنغ ما أنا كسول لابن قريه لكم لابن كرو وادد عن أنجوكنا والله نور باسا نورنا كل إلهي حقي ساكن نورنا وحان هين مرحان المه أنا كواسكو كرفاسن هاي سلا أنجوكنا إلهي أنا قبيح كره كل إن وحنا ناقب تعرفنا. أنت مرة دي بقولي بيه جلنا. أيه. عرورتي هلك كويسة. والله بنان كاس كجحينا. ما أنا أنا لا أنا لا أنا. واحد قصارة أو عرور حكاية. قصار قولي أنا قد الدمية ما ويا هاد المهين وين روني الحمد لله. مرك راب كين ويلي جراي. ها راب كين ويلي وصعبة هاد قولي ما هاي سنة هاد سنة تا المهين وينو يا. قاعد جاهز. وح فرنا وجمجر. حافظنا يا حافظها أقول درن كدر صندق مذا ورت أنا بدأ أو أدو ساميان دعات كي كدر شراب كدعية. سعدي الصور عفير راب حوجن وكدة مجان مقدشون أي ساميان هذا كوك هنا ضدك كل قن حافظها كلا دون مقدشون حب أقول درن تي حافظنا أو كم دعات صندق مذا ورت أنا بدأ. ضدك هلك كل نول واحد ضد بركة عيال وبدنا أيه وحقي مكوجها يعني حالة نولاد وأدو درن كدي مركي guriyo oo galeen isla markaana ay halkaas bii dhigeen dadka hadda banaanka ay ku nool yihiin arurtii banaanka ay lagu hayaa wiilina roobkii way jiraan oo saameen aan wanaagsanayn ay xaafadan ku yeesheen roobkii daay oo dad halkan ay biyaha ku keeneen waxaana dadku ay dalbanayaan in iminka gargaar la soo gaaro isla markaana dadkan oo badan dad jilicsan in iminka u baahan yihiin in xaaladan laga warqabo salaaban xaji xamdiraagi somali cable ah mandiin muqdisho